cusbitaalka weyn ee Hargeysa oo ah cusbitaalka Soomaaliland ugu weyn ee dowliga, mishiinkii CT scanka oo ahaa mishiin casriya, dhaqaale badanna ku joogay cusbitaalka, wuxuu fadhiyaa muddo 3 bilood. Mishiinkaasi wuxuu muhiim u ahaa dadka emergency-ga ah. Hadda bukaanka waxaa loo diraa mishiinada suuqa yaalla. Halista ugu weynna waxay ka jirtaa cusbitaalkii markay dhacaan shilalka gaadiidku xilliyada dambe habeenkii. Bukaanno badan baa ku nafwaaya mishiinka shaqo la'aantiisa muddooyinkan dambe, maadaama qofka bukaanka dhakhtarka go'aanka ka gaadhiya daweyntiisa u baahan yahay, sawirada kolba qaybaha jirka ee loo baahan yahay. Mishiinka waxaa ku shaqeyn jiray dhakhtar Soomaaliya oo takhasus ahaa oo kimi kusoo qaatay dalka Uganda. Isagana 6 bilood ka hor baa laga yeeriyay dhakhtarka. Dhakhtarkaas wuxuu ahaa dhakhtar la mahadiyey, kaalin weyn ugu jiray ummadda. Runtii takhasuskiisuna uu ahaa mid sarreeya. Waxaa la keenay dhakhtar Itoobiyaan ah, dhakhtarkiina isagana waxa uu ka tegay dhakhtarka hadda bil iyo barbu kasii maqan yahay, markii mushaharooyinkii uu qaadanayay iyada laftigeedana uu galay sigsaag. Dhakhaatiirtaas mushaharkoodu waa 3,000 ilaa 4,000, waxay naga caawisaa hay-adda Finsom oo soo marisa hay-adda IOM. Dhakhtarka hadda tegayna wuxuu ka tegay maamul xumo cusbitaalka gudihiisa ah iyo mishiinkii CT scanka oo fadhiya. Dadka bukaanka ah ee muwaadiniinta ah, mishiinka hadda fadhiya markay suuqa u doontaan waxaa laga qaadaa $120 haddii 3 qaybood oo ka mid a qofka la sawiro jirkiisa, $360 baa ku tala. Qofka bukaanka ah ee suuqa la keenayo dhakhaatiirtan ganacsiga ah waxaa soo qaada ambalaas kira ah oo $20 ka qaada. Marka oxygen lagu dhex siinayana ilaa $40 buu ka sakaraya. Qofkii duruufta haysay ee danyarta ahaa, iyadoo ambalaaskii kira yahay, oxygen-tii kira tahay, CT scankii la saariyay jirkiisuna uu yahay inta ugu yari $120, oo mushkiladaas oo dhan ay haysato ayaa cusbitaalka lagu celiya. Markaas haddana la yidhaa mar labaad ku celi jirka qayb kale. Marka mishiinka inoo yaalay ee shaqeyn jiray, mishiin casri u ahaa oo runtii ah kuwa ugu dambeeya, wuxuu culayska kusoo kordhiyay dhakhtarkii ay tahay in aan emergency-ga degdega ah habeenkii cusbitaalada, maadaama xidhan private-ka ah meelaha laga saaray, iska qofkaasi uu qurbaxaya. Waana duruuf weyn, waana wax u baahan in si degdega loo dayactiro, la daryeelo. waxaa kaloo jira iyaguna arrimo aan la qarin karin, carabka laga dhowri karin. Dhakhaatiirta horta cusbitaalka joogta waa niman dadaalaya, iyo dhalinyarada kale ee ah iyaguna neerastu halgan bay ku jiraan, iyadoo maamulku sidaa u duusan yahay oona shaqa jirin bay haddana samaynayaan. 4-4 saacan ay yihiin heegan, iyaga laftigooduna waxaa jira dhakhaatiir aan damiir lahayn weyn oo ah qaar la shaqaysta cusbitaalada dibadda ku yaalla oo commission ka hela bishii, oo waxa weeyaan commissionka ay ku helayaan dadkana iskaanka u dirayaan ayaa commission u saaray. Taa laftigeedana cusbitaalku ku baraarugsanaadaan loo baahan yahay uu fahmo mishiinada qaybta sawirka dhakhtarka ka xun, iyo mishiinka isaguna digital x-rayga ah ee la xidhxidhinay 6 bilood yaalla u baahan isna in la xidhxidho si uu hawlgalo. Waxaan cusbitaalka iyo maamulkii wasaaradda usoo jeedinaynaa, maadaama baahi weyn loo qabo, shilalku ay bateen, dadkuna ay u baahan yihiin qiimo ka jabanka suuqa, in mishiinadana la kiciyo, lagu baraarugsanaado, dhakhaatiirta ka shaqeysa laftigoogana mushaharooyinka ay qaataan ee loogu kala sameeyey sida aan cadaalad ahayn, ay qofna la siinayo mushahar $1,000 ka badan, iyo qaar milyan qaadanayana in laysu dheelito. Waxaa kaloo iyaduna aan runtii culays ku ah dhakhtarka. Qaybaha maamulka oo iyagu qaarkood ay 3 mushahar qaataan, qaar hay-ada ka qaataan, qaaray ka qaata mushahar bayroolkiya, haddana ay ka qaataan guno dhakhtarkiya, celceliska average-ka ay sameeyaan lacag 4,000 ku dhow. Taa laftigeedu in shaqaalaha la eego si ay u helaan moral iyo waxa weeyaan
dadaal iyo karti marka xisbi ahaan waxaan soo jeedinaynaa mashiinka CT scan-ka ah ee yaala dhaqtarka weyn qaybta X-ray-ga ee saddexda bilood ee waxa weeye aan shaqeyn in la dhowrgeliyo oo loo yeero dad expertise oo ka shaqeysiya si dadka loogu adeego de gurmadka degdega ah emergency-ga abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil moogta ay shirkadda dahab shell ay ku soo kordhisay application-ka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa application-ka dahab plus google app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dago istiwaan geli adigoo raacaya weydiimaha istiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus